labaatankii sano ee la soo dhaafay siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay fariid oo inta badan shacabka iskaga niyad jabeen. Waxaa dhacay 4-5 sano oo mar doorasho dadban oo ay ku loolamaan siyaasiin dana kala duwan leh. Madaxdii hore waxay ku biiraan mucaaradka waxayna u halgamaa sidii ay dib ugu soo noqon lahaayeen dowladda. Xildhibaanada u dhaartay inay ka shaqeeyaan danaha dadka ay matalaan ayaa iyagana u arkay in kursigaas jaranjaro ay faqiirnimada uga bixi karaan ayagoo doortay musharaxii jeebka u buuxiya. Doorashada kadib, shacabku waxay leeyihiin rajooyin uu ku dhis ah bilowga maamul kasta oo cusub. Laakiin rajooyinkaasi waxa ay isla markiiba baaba'aan marka ay dowladdu saldhigtaan xafiisyadooda. Su'aashii isweydiinta mudan ayaa ah muwaadiniintu ma ogyihiin in aysan waxba iska bedelin noloshooda marka laga reebo mid ka mid ah kuwa siyaasiyiinta kabaha ka daba qaada iyo odayaal dhaqameedka ka baayac mushtariya mustaqbalkooda iyo tan caruurtooda. Qabyo ninkeeda ayaa dhammaystiro waa halkudhiggii hoggaan maamulka cusub Xasan Sheekh, ayagoo inta badan shacabka Soomaaliyeed wada ogyihiin qabyadii ay ka tageen 2017-kii xilligaasoo Soomaaliya ay noqotay waddanka ugu musuqmaasuqa badan oo taa waxa u dheer shirqoollada xildhibaanada, qaraxyada iyo iibinta dhulka dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xafiiska wareejiyey ayadoo shaqaalaha dowladda aysan qaadan wax mushahar ah ku dhowaad 1 sano iyo bar, qasnada dowladda $1 uguma uusan tegin iskaba dhaafee mushahar uu bixiyo. Haddaba iyada oo saa looga wada dhiragsan yahay qabyada uu doonayay inuu dhammaystiro waxay tahay ayaa haddana fursad loo siiyey inuu magaciisa oo nadiifiyo uu la yimaado afkaarka duwantii ugu shaqaynayay teeramkiisii koowaad balse nasiib darro asaga iyo kuwa la midka ahi dani uguma jirto dib u habaynta dadka sababtoo ah waxay ku qanacsan yihiin xaaladda aan sharciga lahayn ee siyaasadda dalka. Tani waxay u sahlaysaa inay urursadaan hanti iyo awood siyaasadeed labadaba. Hannaanka doorashada oo khaldan ayaa suurtageliyay in siyaasiyiin aan u qalmin inay xukunka ku yimaadeen ama si fudud u qabsadaan hoggaanka sare ee dalka. Kuwa loogu yeero beesha caalamka oo iyagana ka dhex arka danahooda siyaasadda aan danaha dalka ka shaqeyn ayaa lacag siiya dowladda ay hogaamiyaan. Isla xisaabtan la'aan ayaa abuuray dhaqan ay siyaasiyiintu kaga gurtaan dowladda oo ay dhaqaalo badan ku samaystaan. Tani dhab ahaantii waxay ahayd qaabkii 10-kii sano ee lasoo dhaafay ama wax ka badanba loo maamulayay maandeeqada aan wada sugayno inay maalin u rumowdo. Laakiin xaalka siyaasadda Soomaaliya ayaa weli taagan faanoola fari kama qoodna, waayo madaxweynaha hadda xilka hayo waxa uu ku guuldaraystay inuu dibhabeyn ku sameeyo dowladda Soomaaliya ee jirta wax ka yar 1 sano, waxaana uu sii wada habdhaqankii looga bartay ee qabyo. Isla markiiba iyadoon dowladdiisu cagadhigin ayaa waxaa soo yeeriyey quuxa dadweynaha iyadoo lagu eedeeyey si ay uga suurto gasho musuqmaasuqa iyo dhaca hantida dadweynaha, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kala diray guddiga ka hortagta musuqmaasuqa iyo guddiga dhaqaalaha qaranka oo runtii labaduba shaqo wacan u hayeen qaranka. Xasan intaa kuma uusan eekaanay masaakiintii dowladda u shaqaynayay ayuu kala diray, taasoo runtii la dhihi karo waa musuq kii ugu xumaa, sababtoo ah sharciyan dowladdu shaqo joojin kuma samayn karto shaqaalaha dowladda sabab la'aan. Xitaa haddii ay dowladdu haysato sabab ay shaqada kaga joojiso shaqaale dowladeed, waa in ay siiso guno shaqsiya ay sahmisay shaqo joojinta. Balse ayaan darro madaxweynaha oo ah ilaaliyaha sharciga ayaa shaqo wuxuu tiray 1,000 qof oo Soomaali ah oo shir sharci dara ah. Haddaba qolada loogu magacdaray damul jadiid maxay shacabka Soomaaliyeed ka filan karaan 4 sano ee soo socda? Aniga waxaan oran lahaa candhuuftooda dib ha u liqaan, waayo kuwa hadda talada haya waxay geliyeen dhaqaale aad u badan si loogu soo doorto inay dib ugu soo laabtaan fiila Soomaaliya ama loogu magacaabo xilalka dowladda. Musuqu hadda waxa uu taagan yahay in la musuqo deeqaha ka yimaada beesha caalamka iyo dhulalka dowliga ah. Haddaba ka warama musuqu haddii uu gaaro kheyraadka dabiiciga ee dalka sida oyelka, uraniumta, dahabka iyo wixii la midka ah. Haddaba si aysan mustaqbalka caruurtaada ama kuwa ay awoga u yihiin aysan u lumin shacabka Soomaaliyeed, waxaa la gudboon in ay fadhiga ka kacaan lana xisaabtamaan xildhibaanada ku matala heer federaal iyo tan goboleed. Shacabka wadamada kale waxay wadooyinka u xiraan inay helaan waxbarasho ama caafimaad bilaash ah. Haddaba maxaa u diiday shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan inay helaan dowlad ka timid ayaga una shaqaynayso ayaga? Waa inoo mar kale waxaan idin leenahay Soomaalinimada hal adkeeyo, qarankana hal dhowro.